magalada galkacyo xarunta gobolka mudug ayaa waxa hal laga daafuray kamil dental care xaruntan caafimaad ee lagu soo kordhiyay magalada galkacyo ayaa waxa laga helaya dhamaan adeegyada ilkaha sida galinta bixinta buuxinta qurxinta iyo daweyntooda iyadoo xaruntan ay ku gaartay baaritaan lagu sameeyo qofka inta aan shaqada loo qaban xarunta kamil dental care ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaanka golaha deegaanka galkacyo dhaqaatiir ganacsato iyo dhalinyarada magalada galkacyo xarunta kamil ayaa waxaa laga hirgeliyay suuqa cusub ee City Mall ee bartamaha magaalada Galkacyo ama dhismihii hore ee bangiga ugu horeyn. Wakiilaha xarunta kamil dental care, Dr. Maxamuud Cabdirasaaq Cabdullaahi, ayaa ka warbixiyay xaruntan iyo adeegyada ay bulshada u hayso. Dadashatan waxaan ugu talagalay dahfur goob caafimaad oo dental ah iyo farmashi isugu jira qaybaha caafimaadka. Hadaba dentalkani magaciisa waxa leedahay Kamil Dental Clinic oo xarumo badan ku leh Midland qaybada kala gedisan. Qaybtani waxa ay gooni la tahay oo ay dentalada kala kaga duwan tahay inay leedahay baaritaan si loo ogaado hubinta caafimaadka dadweynaha maadaama ay ku shaqeynayso qalab dadka loogu adeegayo si loo hubiyo caafimaadka dadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontaan baahiyihiina kala gedisan ee caafimaad especially qaybta dentalka haday tahay orto haday tahay waxa la yiraahdo feelingkii haday tahay waxa weeye qaybaha kala gedisan ee caafimaadka ilkaha afka sida cirid dhiiga waxyaabaha badan oo la xiriira caafimaadka afka aad baan ka mahadcelinayaa su'aajibitaankiina madashatan xarijarka ah xildhibaanadii dhaqaatiirtii iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda xaljeerka xaruntan caafimaad ayaa soo dhaweeyay in magaalada lagu soo kordhiyo xaruntan oo magaaladu ay baahi u qabtay بافتتاح هذا هذه العيادة الجديدة ونحن إن شاء الله سنكون باستقبالكم من أجل تقديم كافة المساعدات والمعالجات السنية من قلع الأسنان والتقويم ومعالجة اللثة والتنظيف وحشو العصب وإن شاء الله مبارك للدكتور محمود هذا الافتتاح وملكة حدري تيالة نختار كذا اللي هو بيي شغالة اللي هو بيي وميل باريتان له وميل هيتمش أوريس أنا هيني بلدان قيبة بدون بيكل هذا كامل دنتل dhalinyar badan baa ku midowday oo maskaxda tuujiyay ganacsigaas waxaan rajaynaynaa ganacsi bulaale inuu noqdo oo mid lagu guldareysto uusan noqonin aad bayna nasiib u leeyihiin bulshada reer mudug ee galkacyo siday u heleen kamil dental marka waxaan leenahay kasoo qayb gal wanaagsan kuna soo dhawaada kana faa'iideysta meeshaan laga taxadaray maskax la tuujiyayna ah in laga fulay kamil dental care xarunta weyn oo City Mall bartamaha magaalada galkacyo dabada gudub waa iman karaan ari habeen waa furan tahay 24 hours diyaar weeye mar walba yaa la moogaan meel dental care oo laga furaayo City Mall waxaan leenahay ganacsada cusub soo dhawow waxaan rajaynaynaa insha Allah mataqaana meel ilka qurux badan laga xirto oo dadka ilkaha u hagaajisa oo sidaa sheegteen caafimaadka dadka la jeegareeyo intaan mataqaana meelkaha loo xirin ama ilkaha laga saarin inay noqoto si doktorku noo sheegay waxaa la sameynayaa baa la yiri hordhac intaan qofka mataqaanaa shaqo loo qaban caafimaadkiisa la jeegarayo aad iyo aad baa ugu faraxsannahay waxaan leenahay soo dhowow anaga waxaan leenahay ilka ma xiranaya aniga laakiin insha allah kastamar baa idiin keenayaa ilkayga iska xiran yihiin inaasoo inaha dacaayadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan leenahay dhalinyarada soo dhowaad hala isdhiiri geliyo in dhalinyaradu mataqaanaa waddankooda maal gashadaan waa wax qurux badan waan ini garab taaganaha runtii waa u mahadcelinayaa runtii cid walbo kaantay dentalkan runtii waan ku bogaadinayaa ganacsigooda waxaan rajaynayaa inuu ilaahay ku booriyo ilaahay maaragtay u baraarinayo runtii sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa doktorka oo runtii asna sharaxay waxyaabuhu qaban doono waxaan rajaynayaa insha allah inay meeshaan noqoto meel ay ka faa'iidaystaan bulshooyinka galkacyo waana la shaqeyn doonaa haduu alla idmo qaybaana ka noqon doonaa dadka kale markay ilkaha xanuunaan yimaada haduu alla idmo waana rajaynayaa in xaafadaha kale goobaha kale magaaladana lagu furo aad baa umahadsantahay kamil oo laga furay galkacyo City Mall runtii waa xarun aad iyo aad u qurux badan una habaysan waxay soo kordhiyeen dhalinyaro ganacsata ah oo soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradaas meel loo baahnaa oo u baahnayd bay ka fureen reer galkacyoodna waxaan leeyahay xaruntan soo ajiiba dhaqtar muhiima laynku soo diyaariyey waxa laali wixii aad rabtaan oo u baahantihiin oo ilkaha ku saabsanna waad ka heli doontaan